madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo maamuusaya halgamayaashii Soomaaliyeed ee naftooda iyo dhigooda u horay xurriyadda gobolada Waqooyi iyo guud ahaan halgankii gobnimadoonka ee dalka ayaa u baxdhigay taalada dhagax tuur ee magaalada Muqdisho madaxweynaha oo tilmaamay halgankii adkaa ee loo soo maray madaxbanaanida dalka ayaa xusay in taalada dhagax tuur ay tahay astaan u taagan xasuusta lama ilaawaanka ah ee halgankii loo soo maray gobnimada waxa uuna dul istaagay caqabadihii ay la kulmeen halyeeyadii Soomaaliyeed ee inoo soo hooyay xornimada qarannimada iyo sidoo kale gobnimada dalkeena iminka uu ku faanayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo muujinaya sharafta iyo qiimaha ay naga mudan yihiin geesiyaashii Soomaaliyeed ee u soo halgamay xurriyadda ayaa shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyay midnimada wadaninimada wadajirka iyo isku duubni sal adag leh in ay ku noolaadaan si loo xaqiijiyo dhaxalkii ay ka tageen ee ilaalinta gobnimada munaasabadda wax dhiga taalada dhagax tuur waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish iyo sidoo kale wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana lagu muujinayaa dhagax dhigaasi qiimaha ay leedahay madaxbanaanida gobolada Waqooyi oo 26kii Juun sanadkii 1906kii calanka Soomaaliyeed laga taagay dhammaan madaxdii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay kulanka ayaa waxay aad ugu dheeraadeen muhiimadda ay xilligan Soomaaliya u leedahay in la xuso todobaadka xurriyadda oo ah markii madaxbanaanida guud ahaanba Soomaaliya ay qaadatay dabaaldegga munaasabadda 26ka Juun ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaan dalka oo idil waxaana meelo badan oo ka mid ah dalka ka dhacay munaasabado lagu xoojinayo madaxbanaanida dalka isla markaana lagu maamuusayo munaasabadda 26ka Juun oo maanta ku beegan 1906kii 26kii Juun waa markii ugu horeysay oo ciidda Soomaaliyeed laga taago calan Soomaali ay leedahay markaasii oo la dejiyay calankii gumeystaha Ingiriiska oo ka taagnaa magaalada Hargeysa ee Soomaaliland guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa isku hambalyeenaya todobaadka xurriyadda waxana sanadkan uu ka duwan yahay xuska todobaadka xurriyadda sanadihii aanu ka soo gudubnay Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet